isagoo wareysi siinayay ra-iisul wasaaraha dalka Norway Jonas Gahr Støre telefishinada Shabelle iyo Norsom ayuu ugu horreyntii muujiyey dareenkiisa diirnax ee ku aadan dadkii ku waxyeeloobay weeraradii iyo qaraxyadii jimcihii la soo dhaafay ka dhacay hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho halkaasi oo sida warbaahinta maxalliga ah ay sheegtay ay ku nafwaayeen dad lagu qiyaasay 40 qofood. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaar ah ugu tacsiyeeyay jaaliyadda Soomaalida Norway maadaama la sheegay in qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku dhintay ay ku jiraan dad Soomaali ah oo heysta dhalashada waddanka Norway. Ugu horreyntii ra-iisul wasaaraha Norway ayaa cabiray dareenkiisa ku aadan weerarkii hotelkaasi. Grepet som skjedde i Mogadishu, det gjør dypt inntrykk. Og nå vet vi også at det mange i det norsk-somaliske miljøet som sterkt preget av dette. Og jeg sender først og fremst kondolanser til de som har mistet sine kjære. Weerarka argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu nagu yeeshay saameyn xoog leh. Hadda waxaan ogaanay in dadka badan oo ka mid ah Soomaalida reer Norway uu weerarkan saameeyey murugna ku reebay. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa dadka ehelkoodii iyo saaxiibadood ku waayey weerarka. Waxaan taageero niyad samaan ah u muujinayaa dadka ku dhaawacmay iyo kuwa kale uu weerarkani murugada ku reebay. Wasaaradda arrimaha dibadda Norway ayaa sheegtay inay jiraan dhowr qof oo Soomaali ah oo ka tegay Norway kuwaasi oo ku nafwaayay weerarkaasi walow aysan caddaynin weli tirada rasmiga ah iyo macluumaadkooda. Dhankooda, warbaahinta dalka Norway ayaa maalmihii lasoo dhaafay qorayay in inta la og yahay weerarkaasi ay ku nafwaayeen laba qof oo Soomaali Norwegian ah kuwaasi oo ku sugnaa hotelka xilliga uu weerarku dhacayay. Det riktig at utenriksdepartementet ikke kan gi et presist tall. Det gjenstår en del arbeid knyttet til det, men vi vet allerede i dag nok, dessverre, til å si at... Waa sax in wasaaradda arrimaha dibaddu aysan weli soo bidhangi karin tirada iyo macluumaadka la xiriirta dadka Norwegiga ah ee waxyeeladu soo gaartay. Waxaa weli dhiman shaqo ay tahay in laga gungaaro. Laakiin waxaa haddaba jirto sabab aan tacsi u diri karno. Waxaana mar kale u tacsiyeynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway oo aan ognahay inay si dhow ula socdaan xaaladan iyo waxa ku soo kordho dhacdada ka dhacday Muqdisho. Arrintan dareen ahaan si gaar ah ayay noo taabanaysaa oo ula tacaadufi karnaa sababtoo ah annaga Norway ahaan waxaan la kulannay weerar argagixiso oo kan Muqdisho ka dhacay oo kale ah, cidna kama ammaan heli karto weerarada argagixiso meel walba ayayna ka dhici karaan. Qaabka aan uga hortagi karno arrintan waa inaan si wada jir ah uga hortagnaa, aana isaga kaalmaysanaa, sidoo kale aan dareen isugu muujino mararka ay dhacaan xaaladaha adag ee tan hadda dhacday oo kale ah. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa noqonaya mas-uulkii ugu darajada sareeya ee waddamada Yurub ee ka tacsiyeeya khasaaraha weerarkaasi ka soo gaaray Soomaalida ka tagtay qaaradda Yurub, waxaana tani ay muujinaysaa sida dhow ee dowladda Norway ay ula damqanayso dhibaato walba oo ka soo gaarta Soomaalida haysata dhalashada Norway. Maxamed Cabdinaxar, Shabelle TV, Oslo, Norway. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.